amad saaxiibada aan jecelahay ee iga daawanaya adna channel ku soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan ee illa tali wala kan waa barnaamij todobaad la todobaadkiiba maraad ka daawataan adna channel ala barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa arimo kala duwan oo ay u badan yihiin arimaha la talinta qodobada hor dhaca todobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaan soo wax kamid ah waxa walaay guursaday walina gabar ayaan ahay sirtuna ma sheegi karo oo hadaad sirta qariso sidee lagu la talinaya barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa sidoo kale lacagta iyadoo gabadhiisa aan caana haysan ayuu lacagta xashiish ku iibsadaa hadaba maxaan sameeyaa ila taliya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa horey qudba sire ugu guursaday aabahay haddeerna ana ay jeceshahay maxaan sameeyaa qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo ayaa todobaadkan barnaamijka ku daawan doontaan cajaba cajiib goortaad cimri dheer gaartay cibaarooyin la yaab leh cajiibun baad aragtaa inta uu soconayo barnaamijkan xiisaha badan caawa waxaa halkan si toosa idinkugu soo jeedinayaa aniga iyo aniga idana kamerada noo haysaa adna waxaa ka fiicnaa inaa dhehe adiga adiga miya ha okay iyo adiga aniga iyo aniga okay mishka waa tahay ku soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa illa tali walaal kayandaha ka rogaya iyadoo caawaan idinahayo qodobo xiiso badan sida gabadhii lahayd lacagta intuu gabadhiisa caana ugu gadan lahaa ayuu xashiish ku gadanaya maxaa sameeya iyo kuwo kale balse adna qodobka ugu horeeya caawa maxaad ku bilaabi lahayd qodobka ugu horeeya caawa waxaan ku bilaabi lahaa gabadhan waxay leedahay assalaamu calaykum abbaayo adna wa idin salaame marka hore aad u mahadsantihiin ayay leedahay waxaan rabaa inaad talo isiisaan magacayga ayaan la sheegin wiil ayaan isjecelnahay wuxuu isiin jiray ayaa leedahay jaceyl fara badan kadib markaan isguursanay ayuu isbedelay markaan isdhaho jaceyl fara badan tusi wuxuu ii dhahaanayaa ha isku dayin inaad iga soo jiidato naagteeda weyn ya anigana aad ayaan u jeclahay mana ifahmay ayaa leedahay uurna waan u leeyahay maxaan sameeyay abbaayo stress ayaa igu furan ila taliya abbaayo iyo buuwe waa maasanta harto marka hore ma sheegin iyada in ay isguursadeen nin naag qaba waxay tiri wiil ayaan isjeclaanay kadibnawuxuu isiin jiray marka hore jacayl fara badan markii aan isguursanay kadibna wuu isbedelay markii aan isiraahda soo jiidana wuxuu ileeyahay haye haisku day in naagteeda weyn inaad iga soo jeediso sheekada inaad nooga bilowday ahayd ninkii inuu naag qabo walaashay horta hore arrimahan oo kale waa wax iska dhaca caadiyan badanaa way dhacaan adigu ku dadaal mar waliba inaad wanaagga ku taagnaato hadalkiisa yaysan ku bedelin hadalka uu ku leeyahay naagteeda weyn yaysan ku bedelin wanaaggaaga ku taagnaa wanaaggaaga kumamay weyba ogeedbo inuu nax khaas leeyahay weybad wax walba way la socotay laakiin marka hore astaamaha nimanka lagu gartana uu yahay in marka hore ay ku siiyaan jacayl war saddex maalmood wiil adoo la socdo waxaad umalaynaysaa in saddex sano aad wada socotiin jacaylkuu ku siinayo qaabkuu kuula dhaqmayo inaad beri isguursan rabtaan markii meesha xoogaa ay sii socoto ama la isguursadeen isbedel ay imaanayo marka isbedelka uu imaanaa mar walba kulla yowmin huwa fii shani waaye laakiin adigu isku day inaad marxaladaada ku taagnaato midda kale hadda aabbaha cunugaad dhali doonto ayuu noqon rabaa wixii hore waxbaa kasii badanay marka meeshaada ku taagnaa waxba ha joojin adigu waxba ha joojin waxaa ku miro dhalaya dadaalkaaga insha allah adna hiya maxaad raacsanaysaan waxaaulaasay dad akhrisa ugu dheeraanaa mogtaha may waa iska akhrinaynaan waa iska akhrinaysaa
ما دام يقفك وفهم أيو إن سؤالي أما وحكي سلا سو خاطئ. السلام عليكم أيها الذين أبايا أدنى وندين سلام ما يأذيك إيسي جاجا وحن ربعنا إلى تلسان لبضكون إتمي التبذي بان لبضكون طوان إتضبذي بان إس أروسنا لبضكون إيت هاي تضوي إتوان كسان ها وأنا أروس ناي خوفكي أن جعلا الحمد لله لبا إلمو باي جوغو أو إسكنوك حاجي جيغا سان إسكو غورسنا إسبدل بانكو أركي حاجة دخانك جعلكي أو شلئي موجي كما أركو مركان سؤالنا وحو إلها والله وح إسبدل مجران إيوان إسكا مشكور سناؤون وان كام وان اسكا اموس اي ليدا انو فيرنايو جعلكي ان اسكو خبني ايو انو سن ايغا دومين ري غوريغا بلسي ارين way si dheeratay markii ila joogo uu caa markoo ila joogo waa caadi markaan ka tagono meeshii loo kasi bilaaba ay leedahay annasa nolosha waan nacay sidaas anigana nolosha sidaas aan waan nacay iska fur ayaan go'aansada maadaama aan ka waayay jacaylkii shalay ku guursaday asigana uu ileeyahay asigana uu u muuqdo qof oo mashquulsan markay la taliya maxaan sameeyaa walaashay waa maasan tahay ee qodobkan qodobka hore amal ayuu qoseeyaa laakiin kan wax yar ayuu ku culis yahay ee horan idinku ugu sheegay yaani labada qofood markay jacaylka awoorayaan xiiso fara badan iyo ihtimaam fara badan ayaa jiro raggu ayaa wax ay ku qaldan yihiin markay dumarku guriga yimaadaan waxay u haystaan bas waa in ay mulkiyeen in ay ayaga leeyihiin oo siday rabaan ay ka yeelanayaan hadaba taladan ku siineyna waa laba mid midka koowaad waxay tahay guriga labada qofood wada jooga labada qofood ma ku wada dhisna qof un ayuu ku dhisan yahay ama gabadha samarta ama wiilka samra midka koowaad aan kugu talinayna waxa waa qofkii samra noqo sidkaaga waa haleysa qodobka labaad oo aan rabo in dumarku badankood aan kula taliyo ay arrimahan soo food saaray يعني قفك انت جعيل وكوسو بندقي إن ليك أيا الله بندقا إيه نعيك انت وكوسو بندقي إن ليك وجعيل هداتو بندق تنويس بدليا هدي انت اسويسكو بدلي ووحد سميس اللابع عنوك أيو إلهي كاسي فورين هكو عرارين لابد هذا عنوك اوغو اذو قوريك جوغو درينسي انو إساقو إسبدلي اذو قونا عاد إسبدشي وإلماهاك عادكو كوابان تحي واتي يعني قران كي بلغو شاغي مركي اي ناكتو اي نينك اس قلافان ان او غوغشا كاغا عرودو كلا قول كاس كبحو قول كلا او غل وحيابا نوع عاسو قفكا كو درين سيني سي سامي لكن اديقو هلا سو تاقنانين هلا اي فرو اما وح لميدا وحاد سامي سا وح استاقا او كو دريما يو ان اد اديقو نو غوستي او اد تري مادام اديقو جعيل كاغا اد iyareysatay anna labadeedu cunugaan jacaylkayga siisanaya adigana meesha aad joog meesheed aan kala joogin marka waxa imaanaya isku soo dhawaasho isfaham ayaa imaanaya laakiin waxa soo dhan waxa ka fiican cafiska iyo samirka insha Allah insha Allah wiilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum adna abaayo waxaan rabaa inaan ila talisaan adii ii saxaaf waxaan jeclaa gabar iyadana way jeceshahay dhibaatada jirta waxay tahay gabadha familkeeda ii diidan waxaan wada socono muddo 6 sano waxaan isku dheeraanay waan isjecelnahay heer waxaan gaarnay waddankii ay joogtay in laga wado ayuu leeyahay anigana waddankii ay joogtay aan ugu daba tago mana ogi asbaabaha laygu diidaayo dhan qabiileed dhan lacagna waa haystaa waana shaqeystaa waana u awoodaa wax walbo ay u baahato hooyadeed ayaa iska soo jirtay ayuu leeyahay maba ku raba ninkan farduco ama far inkaar marka maxaa sameeyaa ila taliya anigana waan jeclahay taleefankii waa laga qaaday mana ka hari karo ayuu leeyahay wiilkaaneeti wiilkan horeyna waan ugu jawaabnay su'aalo noocaan ah laba wada ayaa u furan wadada koowaad waxay tahay horta sida diintu ay qabto gabadha markii aad jeceshahay waxa u leedahay iyaduna ay raali ka tahay asima ugu jawaabta su'aalaha mise su'aalka camal ka jawaabtay maya waa horeyna ugu jawaabay isaguna uu la mid yahay yacni gabadha maadaama reerka ay u diidayaan iyadu soo raalli kama aha ninkan soo ma jecla waxay awoodwadankiiyaa laga waday waddankiiyuu kaga daba tagay taleefankiiyaa laga qaaday waxbaa lagu sameeyey wuxuu sida diintu ay farayso uu samayn karaa inuu odayaal wato oo qaraabada ah uu u tago ehelka uu yiraaho gabadhan waa rabaa iyaduna way rabtaa
أهلك هدي أي ويلك سوء عيريان أو أي جبنة يادو رالك أي ويلك عيريان ويلك حق ليا جورج أسجرو كده جن إنه كم هيرسد الجبنة أي حق ليا صح لكن ماشي وحاسوق جلي دخل صوماليات أو أه فرد دعائي فرها بار ها صومال بدنك ها ودخل صوماليات واي فرد دعاء مفرها بار قادو نك تجعشها هيك تنزل فرد دعاء أنقود عيد هدي أدرى عذنا أنقود إنكار مرك واحد جركو بدنو ده هنا هو يعني نك واجعلها إذا كان يددين وان راعي مرك هسا واحد على إن الملعان يوحي مرك هسا وحي رهذان هو يا أبي إنكار تودي واي يعني صومالي ودمبا وحول بمرجع وسمينايا هدي أي يعني دعاء ذي خاطه جورج جوكتنا وحليها يا دعاء ذي خاطه نن بدك يمال المهم وحن كوشة جناي وحن كقولة تل نقضب كوات إن أهل كقدرته أو يعني سب برر لجوجو دانو أذى هو مانك كوه يا هدي لجودي إذا جبده إن أتكون مرسن كرتو جورجاس جورج كده جن حق ولا لا إن شاء الله قضب كل بعض وحواي جبر والبقية رير كذا يعني تقانو سببها adigu hadda sababno ma sheegin waxa tir hooyadii iska soo jirtay in ninkan uu na soo galin ma qabiilo kugu soo galin ma lacag kugu soo galin wax kasto aad haysta waa inaad heshaa sababta dhabta ah ee ka dambeysa arinkaas sababta sadan ogaano dhanka talada kala wankaasiin laakiin tan diinta xaq baad u leedahay insha Allah annu salaalay waa batini oo badan halkaan iyala kana hal mar gelina ajaib ajib ajib tuwal subu ya ila ila halkaan aan gelina walaal waan ku salaamay ayalada gabadhan adna adiga iyo familkaaga ba walaal waxaan rabaa inaan igala talisan barbaleen ee haysta kaaso ah la waxaan la haasaa waa ama aan la sheekeystaa saddex wiil ayay leedahay mid waan jecelahay labada kalena iyaga ayaa jecel kuba i jecel mid ka mid ah ayaa waxa ii soo bandhigtay guur ayay leedahay gabadhaaneed oo waliba isla bishaan ah wiilka anigana waxaan jecelahay ay leedahay wiilka hal wiil aan jecelahay laban iga jecel labada wiil midkii oo labada wiil wiil ka mid ayaa guur isoo bandhigtay soo sidaa darteed waxay leedahay gabadha maxay igula tala leedahay anigana wiilkan waa qadariya waa ixtiraama oo kaliya guur uu iga rabaa maxaa igula talin leedahay horta talo waa tii rabbi talo meeshaan uu iska cadahay wax su'aal kama tahay anigu iyo culimada jacaylka badanaa waxay ku taliyaanba weligaaba qof ku jecel inaad raacdo qof ku jecel inaad raacdo marka qofka aad leedahay uu jecel yahay anna waa jecelahay kaasa markasta haboon ama haddii aad adigu guur degdeg u tahay waxaad samaynaysaa wiilka adiga aad jeceshahaad u bandhigaysaa walaalow waxaan rabaa in aan xiriirkeena u beddelo guur diyaar ma u tahay wiilkii haddii uu kugu jawaabo haa ahlan wa sahlan wixii aad jecleedaa isku heshay haddii uu maya kugu jawaabo oo adiguna guur aad yacni inaad guursato owlaad aad dhash diyaar u tahay wiilkan marjiciisa fiiri yacni meesha loogu noqonayo fiiri taariikhdiisa soo akhriso markii aad ogaato xaaladdiisa isaguna waa fasaxanta waad guursan kartaa laakiin waa marka wiilka aad iswada jeceshiin isaguna ku jecel adiguna aad jeceshaa qalbiyadiina isku furan yahay uu kuu dayriyo wax guur uusan diyaar xilligaasi uu ahayn intaasaan kugula talinayna adno dhowr qodob ayaa qaadato qodobadeeda mid ka mid ayaan qaadanayaa anigu waxaan in badan xoogaa adna aan yacni kaga duwanahay waan soo koobaa qodobka waxaan ku bilaabayaa gabadhii lahayd ha waxa wiil weey wuxuu leeyahay aabahay ayaa hore khudba sare ugu qabay haddana aniga ayay jeceshahay qisada qiso cajiib waan qisooyinka cajiibka aan la yaabay aan mar walba aniga soo bixiya aan soo qoraa gabadhan in aabahaaga uu khudba sare ku qabay iyada ma ogtahay horta su'aasha ugu horeysa waa taas adigu goorma ogaatay xageesa ka ogaatay waxyaabo badan ayaa imaanaya oo su'aalo ah lianna su'aal markii lagu weydiiyo isla markii jawaabta lama bixiyo sida waxaa dhacday ambiyadoo kale xataa in su'aal la weydiiyey oo la yiri 99 nacjo ayuu walaalkee leeyahay aniguna waxaan leeyahay hal nacjo nacjadeed ayuu leeyahay igu soo dar markaasaa isla markii ambiyadii wuxuu nabiga wuxuu go'aamiyey in uu qofkan ka qaldan yahay war adoo 99 xabale halkiisa xab maxaa kugu daray
مرك سداس يعني وحيابها يوم القيامة أنبيادا مرك اللي يرى هذا الشفيع قادة إيسان وقادة كرم أيوه كجرا سيدا نو موسو أو ننفير كد لي أوكالي نبي أدن أو جيت كي لغا من عوني أوكالي مرك سؤاشي لغو ديس لمرك لغا ما جوابه لكن سؤاشي عن آبها قبر هوري قطب السراء وقبي مقورسان كرتد مجعلان كرتد وحرير من رجال نحن كرو ويسادا كامج بيسو ولا تنكحوا ما نكح آباؤه صح هقورسنا هواينك أبيال كينا أي قورس دين حرام ويسد كام جبس مركب سؤالها عن كوي ديوان كسرتك به تكو برتي ما أوجد ما أوجين لكن أنا هدا كوا عدين هاي سو أديكو ما أوجان أباه إنه خد بسيرك وخو سدوا دونه كوا سو أباه ما قبل ها ما قورسن كرتيد ورعت قرآن كفرية خذوا كل بات عدنا خاطر ها وان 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 قصي درسنا يا أنا جو ولي أن أقول قلنا خذوا كي أها ولا أي قرص ذي ولين الجبر أيانا سرت إنه مشي يكره سرت هذا دي دانو قصدين كولا تلنينا لكن هم كانوا مرينا يا جبر دله نين كيجا جبر أيانا ودلعي جبر دي أذ بيو يرتاحي أنا يو بحنتها أنا قن نرلا أيانا بحناي باهي وحوله وان قصوا السمري لكن جبده يدو عانا لعجت وهلو هدي وحاشير كوغاتو ما حد يقول لتنا ليسا خفك بالود اللي هورت وحواي كهذا والله هرتو ديباته دي اللي هاي دي اتصوه سمرتي او باهي يوحو اللي بقاتقو سمرتي حاجي غانا او لعجت وهلو او بالود او لعرره والله دي بكيذا اي اللي هاي انيقا ee annagu waxaan ku soo jeedinayna la fikir insha Allah ilaahay ku barakeeyo fikirku waa dhuuxu yahay qofku waa la dareensiya mar walba waan soo qaataa qodobkaana war qofka dareensi kale soo fariisay halkaan maxamed maxamed gabadhaada heblaayo oo baahan oo aan caana haysan adigu inaad xashiish ama jaad ama wax nooc walba balootaha ahaada inaad cabto yaani damirkaagi ma ku siiyay qofku waa uu soo rajuuci karaa لكن أنا وما نخان أساس جب دهو بان وعنا هيسن أي بلود هذا ما هو ها مو كلو فر لا مش سو معلد الدعاء بس لا لا خذ بكود أنا كقولة أنا لأنه حوا ميز كود هذا لك سو فريسي جب ده مش صادق تسي إني باي هاي على شيء ذي بركة يسكون الدنيا يسقون وجاد عنا يا أما حشيش هذا ركسو كعيا ما وحيا الله مدا وحوا ابن آدم ودن خان ودن خان يا جب ده نيسق هذا لك خذ بكلمات أنا كوشي خذ بكلمات دعوة نخان يا هدي أنت هسي عدى هذا وسن وعز بدل وسمينين وحقوفرا الله مدد مدك هو ذحي تحي هدات جبرت هذا الدبرين كرت إن الدبرت عاد وسمرتو هدي هذا مسمر كرنين وهلكي ساعد وعلى عدى هذا جبرين واتنا ويلكينا وبيلون واي عنا وهل واي بالوضع يكو استعمال العقتي أنا هون جبرت وحمسين كرو دم بينا كجلا مرة أيدين كذا شيء ولا لا يلا واتا ورعد ورعد إلهي وناكسين يهي وغرحون يهي وناق يقرح ذن ويجعل يهي مركب مره واربوة دوح سميني سمي واح قرح بضا قد مخضب كغودة بأي خاضر مسوان خاطر سوك ما يخضب كغودة بأنا خاضر نعيد een gabdhaha mar hore ino soo direen oo maleena assalaamu alaykum abaayo een xaleeyeen dumashi iyo adna waa idin salaanay gabar ayaa waxay is jeclaadeen macalinka iskuulka ayay leedahay waante macalinka isee waxay wada socotaba ee socotaba macalinkii wuxuu ku dhahay wuxuu ku yiri ayay leedahay magaalada muqdisho ee hotel lagu magacaabo 5 star igu imaaw haye 5 star ma 7 star mano أو مجرى 7 ستار هوتيل 7 ستار ايدنا هنيغا يي اماد ايليدا waxay igu tiri ma aadaa miswaan iska dhaafaa weena jacashay guriga ee gurigeegi ama gurigeeni ee inuu igu imaadana uu diida ayeleedahay taa u jeedid waa kana ee waxaan rabaa ayuu leeyahay ilaa 4 saacadood leey aan hoteelka macnaha aanu ijaara gabadhiin waxay la igu kalsoonaa ma jecelido haa igu kalsoonaa aniga ee gabadhii mu aadaa oo mu ku kalsoonaata mise waan iska dhaafnaayay leedahay gabadhan hadda ka hor waxaan sheegay waa macalinka iskuulka macalinka iskuulka waa in waraabaha hadda ka hor uu yiri hala ii bixiyo aamino qiso hore aan u sheegay ee
oo hal indirig inta loo dhaafay hashina uu naaska ku cunay indirigtan oo afka ku cunay geed dheer intuu koray ayuu wuxuu yiri ee hasha nirigta hasha u daay hanuugtay markii maxayse ka nuugtaa maxayse ku nuugtaa weeyo intuu si carar la bursanayo hadaan wax aamin gileeyaba aamin oo igu yara or hadaan aamana si aan ugu dhaay gabadha ida jecelay leedahay jecelkay rabtaa jecelato idaan u bandhigatay ilaahi xaq uu jecel yahay ee laba qofood oo rag iyo dumar markay meel isugu yimaadaan waxa saddexay shaydaan sax hotel la especially fiiri hadda markay hoteelka ugu aada gabadhan way jeceshahay warkiisa ma diidi kartaa waxa maanaayo wax ka sii daran marnabaha oo galaan inaad hoteelka ugu tagto sirtuna ma sheegi karaa ilaa laakiin sirta aanay ii sheegtay sirta aanay ii sheegtay taku sheegtay way ii sheegtay waxay leedahay ilaahay markiis habeenki waxay leedahay gabadhan hadii aan soo koobo wiil ayaa ii guursaday wiilka markii aan isguursanay dibadda laga keenay familkiisa la socday guur qurux badan oo lala yaabo ayaa la ii dhigay wiilka aad buu u faraxsanaa aad buu u firfircoonaa habeenkii aan aqalgalka wada galnay ayuu ila soo fariistay sariirta geeskeeda waxa uuna ii sheegay arrin isaga haysato oo ah in uusan waxba tarin isla markaana uu diidan yahay in familkiisa ay ogaadaan isagoo familkiisa uu qancinayaa uu guurkan u soo galay waxa uu gabadha u soo bandhigay in waxa ay rabto uu siinayo isla markaana uu furayo qisada waad fahanta soo ma wuxuu yidhi anigu ha i sheegin ceebteeda banaankaa soo dhigin waxaad rabtidna qaado waana ku furayaa ninkaad rabtid guurso okay gabadhii la furi siday doontaba ninkiina u ceeb qarisay waxay tiri hadda ay leedahay anigu waaba la ii guursaday gabarna waan ahay oo ninkaba ismaana arkin ninkii isma arkin nin walbo damaaci lahaa waxaa leeyahay geblaayo hebel ayaa soo furay waa garob garoobna mahi hadii aan dhaho garoob mahi ninkaas wax matara ayuu ahaa yacnii ilaahay amarkiisna u dhici kartaa nimanku isaguna way iska dhigi karaan siday doontaba ha ku dhaco waxay leedahay ninkii ballan ayaan ka qaaday inaan ceebtiisa marnaba soo bixinayn ceebtiisa inaan qariyana mustaqbalkaygiiyaa ku lamay maxaan sameeya maya horta midaan taladan kastoo aan bixiyo talada bixi baad kaa bixin kartaa midaan kuu sheega qofka haduu mar nikaax ku dhaco waa la guursaday inkastoo xataa uusan jirin laakiin haduu nikaax kugu dhaco waxaa aniga kaa qanciyo qodobkan waxaa jira gabdho fara badan oo niman iyagoo dibadda jiro la siiyey la guursaday iyagoo dibadda jirana la furay nimanka kale way ku qanacsan yihiin because gabadhaani ninka lama aqalgalin ninka lama aqalgalin oo lama seexan waxay ku qanacsan yihiin in gabadhaani ay guursadaan laakiin gabadhaani waxay ku leedahay ninkan guryaan liskee geeyey waa isguursanay markii oo ii soo bandhigay arrintii todobadii markii dhammaatayna waaba kala tagno wuu i furay waxna kama qaadan wuxuu asaga ii garto isiiyayleda mafahmina marka haddeer guurkeeda ayaa waxa uu ku xiran yahay inay runta sheegto runta haddii ay sheegtana wiilka ayaa soo baxaya ceebtiisa maxaa la sameynayaa anintaas waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha ay fikirkooda kasoo dhiitaan iyaguna aniguna todobaadka dambe fikirka daawadayaasha iyo fikirkayga anigoo wado inaan isku keenay insha allah guud ahaan intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee ila tali walaal oo adnaya saxaaf idinla socodsiinayeen amiirana ay dhanka kamerada inaga hagaysay dib intaynu todobaadka soo socda mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono aniga saxaaf bliis chanalka hadaa ku cusubtaa subscribe dhawa ijeeda wali gabagabeey hooyaaye haddaa nala joogtina laagta iga dhisa waa kay aru cuna gadaal ma cuna hadlaa kuwa dhahda ban ku celcelinay dadaa iga sugoy gadaal xatee nabaadiinay noola kulantay insha allah.